بسم الله الرحمن الرحيم. Magacay waa Axmed Maxamed Cilmi. Ku soo dhawaada YouTube channel-ka Cilmi Online Academy. Waxaan ku jirnaa course-keena Financial Accounting 2. Buuggan raacina waa buuggii Accounting Principles, Weigan, Kimmel iyo Kieso. Chapter-ka aan marina waa Chapter 2 Alif. Accounting for Partnerships. Casharka maanta aynu qaadanaynaa waa casharka 20-aad ee chapter-keena chapter 12. Sidaad arkayseen labadii cashar ee hore waxaynu wadnay exercises-ki waa aynu ka shaqaynaynaa ama problems-ki chapter-kan la xiriiray. Marka dhowr problem baynu waa ku shaqaynaynaa. Buuggeena Accounting Principles-ka Chapter 12. Okay, Chapter 12 waa ka problem-ka aynu ku shaqaynaynaa partnership-ka. Waxaynu wadnay waa exercises-ki. Exercises-ki baynu wadnay. Marka laba exercise oo problem oo horeyn ku shaqaynay, maantana waxaynu eegnaa problemka saddexaad, dabcan la xiriira isaguna chapter-keenii casharadii aynu kusoo barnay chapter-ka. Maanta waxaynu eegaynaa problemkaasi aynu eegaynaa maanta ka hadlaya prepare entries with a capital deficiency in liquidation of a partnership. Journal entries-ka loo baahan yahay marka partnership lagu sameeyo liquidation ee la kala diro iyo deficiency oo waliba uu jiro oo dadka qaar ka mid a partneriska oo isdhintay lacagtoodii capital-koodii. Marka waa problem 2 alif 3A gaas weeye. The partner is in a river song. Marka warkii ku yidhi Excel baynu geynaynaa. Excel. Walaa afartaas oo yirartay tanaaba la qaatay labada tan aynu akhrino. The partner is in a river song. Company decide waxay goosteen nimankaa shirkadda iska lahaa to liquidate inay caddeeyaan ama u laablaabaan shirkadoodii. Kule wax dhacayba ama iskhilaafaan ama meeshaa sii socon weydo. The firm when the balance sheet shows the following. Markay balance sheetkii sidan inoo u muujinayso. Marka May 31, 2002 alif. Xisaab xil baa la soo sameeyey. Shirkadda marka liquidation lagu sameeyey waa in xisaab xil la soo sameeyaa. Waa in account-nada oo temporary-ga oo dhan la sii xidhaa. Waa in adjusting-kii iyo closing-kii everything la sameeyaa. Aakhirka balance sheetka saa soo baxday. The partners share income and loss. Partneriskaasi saddex qof baa wada leh sida ka muuqata halka balance sheetka aynu aragno. Saddexda qof baa wada leh waxay u kala qaybsadaan 5-3-2. Macnaheeda 5-3-2 waxa weeye 5-3-2 marka la isu geeyo waa 10. 10 meelood marka loo qaybiyo 5 ka mid ah qof baa qaadanaya, saddex ka mid ahna qof baa qaadanaya, laba ka mid ahna qaadanaya. Khasaare iyo faa'iido waxay soo baxaan. During the process of liquidation, markii lagu jiray liquidation-ka, la caddeynayay shirkadda. The following transactions were complete. Transactions-kan soo socda ayaa dhacay in sequence marka iyagoo si isugu xiriiriyaan. Marka ugu horreeya waxaa dhacay waxaa la iibinayaa non-cash assets-ka. Maadaama iyaga aan khasaare iyo faa'iido ay ka iman karto. Marka waxaa la inoo sheegay in total asset-kii was received from converting non-cash assets into cash. Cash baa loo bedelay. Marka lacagtaad total asset-ku 100 iyo 100 weeye 500. Marka laga reebo 72,000 ee cash-ka ah. Intan kale waxaa lagu iibiyey 50,000 baa kasoo baxay. Gain or loss on realization was allocated to partners. Khasaare iyo faa'iido wixii kasoo baxay halka. Dabcan khasaaraha meesha kasoo baxay san filayo.
ayaa loo qaybiyey partnerskii. Liabilities were paid, lacagtii deynta lagu leeyahay labada deymood baa lagu leeyahay shirkadda, labadiina waa la bixiyey. P. Taylor qof la yidhaahdo paid his capital deficiency maadaama khasaare yimi, ninkaa la yidhaahdo Taylor oo 3,000 oo raasamaala meesha ku lahaa, khasaarihii markii la qaybiyey isaga waxa weeye lacag baa lagu yeeshay, deficiency baa jira. Cash was paid to the partners, partnerskii ayaa la siiyey cashkoodii with credit balances lahaa, iyo credit balance lahaa. Marka aynu maxaa laga doonay marka prepare the entry to record the transactions, taasaa markaas su-aasha koowaad ay tahay boost to the cash and capital accounts bal u boost karenaya. Assume Taylor is unable to pay the capital deficiency, kasoo qaad inaanu ninkaasi bixin kari waayo. Marka howlaha salary notary Excel kan wey tugeena, Excel kan waa kan, and I think in that si fiican ugu idinku muuqdo, and I hope you know clear yahay. Marka waxaan sameynaynaa marka ugu horeeya 101,500 waxaynu ka jaraynaa cash keenna oo ah inta. Marka labada marka la kala gooyo 74,000 ayaa ahayd net cash assets. Total asset keenna 101,500 ee halkaan clear gareeyo. Total asset keenna 101,500 baa ahayd. Dibadeed 72,500 marka laga jaro 74,000 baa net cash assets ku ahaayeen, laakiin waxaa lagu iibiyey 55,000 oo taa kale lagu sheegay total of 55 was received. Shaqo ku kaan baa kasoo baxay. Difference-ga marka labada marka la kala jaro this and this, marka la kala gooyno 19,000 kaas ayaa loss ah, marka loss baa halka jira. Okay, marka loss kaas jira waynu soo saarnay waa 19,000. Marka maxaa loo baahan yahay marka prepare the entry to record the transactions. Transactions kaas marka record gareyna, sida nu record gareyna waxa way dabcan simple oo fudud tahay. بعدما انتي هو حسابت الصحري كاش ايانو لانهاي الشركة دو حصوك لي $55,000 $55,000 والعكتي لو لان كاش اتسك كسو بحالي ويهي انتاسي سيدوك لا وحجر اللص on realization account ka weynu galayna. Marka liquidation la sameeyo ayu account ka sii maataa. Marka hadii faa'iido jirtana waa gain on realization, hadii khasaare jirna waa loss on realization. Isagana 19,000 ayaa halka meesha ayaa jira isagana oo khasaara. Sidoo kale accountadan inuu yeegna accountadan account receivable allows for doubtful account inventory equipment accumulated depreciation. Accountadaas oo dhan midba balance buu leeyahay, qaar debit balance buu leeyahay, qaar credit balance buu leeyahay. Marka labada allowance for doubtful accounts credit balance buu leeyahay, waa la yiraahdaa control asset accounts, hadii goor waxay ku lamaan yihiin account kale. Marka accountadaasi markaynu close gareynayno ila xisaabti waa laga saaraya meesha, iyagu credit balance buu leeyahay. Marka waxay u baahan yihiin si loo close gareeyo debit in lagu sameeyo, marka iyaga waynu raacinaynaa akownada la debit gareynayo ayaan raaxinayna. Marka waxaan leenahay allowance for doubtful iyo accumulated depreciation. Labada account balance-igooda muxuu yahay? Midna waa kun, midna waa 1,500. Kani waa kun, kulna waxa way shan kun, midna waxa way shan kun iyo shan boqol. Think so. Labada accountna halkaasaynu raacinaynaa. Accountadan kale accounts receivable inventory equipment accountadaasi debit balance bay leeyihin. Marka markaas rabo in laga takhaluso waa in la credit gareeyaa mid kasta balancigiisa. Marka waxaan odhanaynaa accounts receivable halkan waa inta badan waynu net baynu sameynaa. وجورا اللي تريقوا حسمية وإن مثال صعتها
account receivable go inventory equipment mid kaste balance gisa ayaynu marka account receivable waa 25,000 wala credit grenia 25,000 go inventory waa 34,500 sodon iyo afar iyo shan boqol ko equipmentna waxa bay koob labaatan kun koob iyo labaatan kun marka liquidationka la sameeyo marka ugu horeeya waxay noqonaysaa inaynu journal entrygaasna sameynayna ya marka ugu horeeya waa allahuma salli calaa maxamed journal entrygaasna sameynayna marka inta haddiin isu geyno lacagtaas waxa weeye halkaa hoose kaed 8,500 halkan marka lasu geyno 8,500 akownadaasi marka aan journal entryga boos garayno labada account mooye intan kale balancigu zero buu noqonaya marka laba account baa soo halaya cashka iyo loss on realization marka kuwa kale iyagu balancigooda zero buu noqonaya marka positive ku sameyno marka haddaynu u nimaadno ti akownadeena akawntkeena cashkeena waa kan intasay noogu jirtay iminkana intana kusoo biirtay okay allahuma salli calaa maxamed shan iyo konton kun baa marka kusoo biiray halkaa kanna khasaare ayaa jira waan leenahay khasaare jira lacag ah 19,000 ayaa dhibida ah akawntka loss on realization wallet marka labaasan kusoo qaadanay inta kale waxaan kusoo qaadanay markii nu boos gareynay inay zero noqdaan iyo inay zero noqdaan allahumma salli ala muhammad kadib intaas markay dhacday waxa la yidhi gain on realization was allocated ayaa loo qaybiyay transaction ka hor war kor gareyn gain on realization 19,000 kuna khasaaraha waxa loo qaybinayaa partners marka partners ku soo qaybsanaya 3-2-2-5 marka haddaynu eegno marka imisu qaadanaya qof kasta waxay noqonaysaa marka inaynu marka waxay noqonaysaa lacagtu 19,000 19,000 saddexdaa nin marka inagu qaybino dabcan lacagta waxa loo qaybinaya marka ugu horeeya lacagta marka ugu horeeya waxaan odhanaynaa 10 meelood baa loo qaybinaya 10 meelood 10 meelood halka kuu sheegaysa waxay 3-5 marka isu geyso waa 10 meelood meeshii maxay noqonaysaa marka meeshii waa imisa meeshiiba waxa weeye waa waxa weeye 1,900 marka 1,900 ka ugu horeeya 5 buu qaadanaya ka ku xigaana wuxuu qaadanayaa 3 ka ku xigaana wuxuu qaadanayaa 2 lacagti marka waa inay saaso baxdaa marka waa inay habkaas samaysaa dibadda waxaan leenahay labadan isku dhufo kaas ku dhufanaysa kaasu 9,500 buu qaatay marka intaa marka laisu geyno waa inay 19,000 noqoto halkaasi then journalki baynu marinaa soo kubi garayaba journal kini baynu marinaa 31 May 2012 waa yahay dadkan capital account-dooda waynu wada debit garaynaynaa capital account-dooda lacagtii halkan soo koobi garayo lacagtii markan soo koobi garayo special based marka formula ku jirto waa inaad bedeshaa way dibadna nimankan magacyadood maxay kala yihiin nimankan waxa weeye M Mangold A
Mango. Capital. Capital. Kainta sokati. S. Otis. S. Otis. Capital. Kana wanta. Kakuhila. B. Taylor Capital. B. Capital B Taylor way sidaxaanin ninkaste waxaan ku sameeyney waxaan u debit gareeyney capital account kiisi capital account kiisi waxaan u credit gareeyna waa account kan this account account kan waynu credit gareeyna marka waxaan distribution ku sameeyay marka khasaarihii ka yimi nan cash assets-kii markii la iibiyay inta saasaas ah wehi marka saddexdaa haddii sugeyso waa 19,000 account-ka marka loss on realization waa inuu soo boos gareynaa dhammaantood marka xaggan aan ku qoray account-kii halkan aan isugu qoraynaa May 19,000 marka soo boos gareynaa xagga credit-ka weysa marka balance is zero ba noqonaya en saddexdan ina kale capitaladooda en mangold waxa mid kasta ka go'ay may la xasaara meshii oo bii sidakeedii ninka wax ka go'ay 9,500 oo kan ost kana waxa ka go'ay isna may goobistankeeda waa soo boos gareynaya kana wax ka go'ay 5,700 markaan soo boos gareyno kan u dambeeya may goobistankeedasna waxaa ka go'ay 3,800 way marka way soo boos gareynay wixii dabcan account-kani marka balance-kiisu waa zero wey zero buu noqonaya marka markii post ku sameynay inta balance-kiisu waa zero balance-kiisu waa zero ayuu noqday way kuwan kalena waa inaan balance-kiisu soo saarnaa balance-kii waxa uu harsan baan oranaynaa balance kama marka credit balance buu yeelanayaa account-ka xagga balance-ka ku yeelanaya ayaa muhiim ah moogta labada in lagu qoro marka maadaama credit balance leeyahay waxaan oran karnaa lacagtaas 12,000 oo laga jaray lacagta intaas u leeyahay kuwana waa la mid kan isaga 3,000 iyo 3,800 limit balance buu yeelanayaa kani kan limit balance ayuu yeelanayaa marka isaga xagga inaan ku qorayna balance balance-giisa 800 baa noqotay marka oo debit balance marka kaas waa ka capital deficiency-ga uu ku yimi kan kalena aynu eegno xagga 3,000 ku jira xaggana inta marka xaggana balance-ga ku yeelanaya allahumma salli ala muhammad waxaan leenahay 3,000 oo laga jiray 9,500 intaas uu yeeshay markaa 23,500 baa balance u ah kanna negative buu ku jiraa kanna positive buu ku jiraa waxa leeyahay credit balance buu ku jiraa oo isaga waxba waxbuu leeyahay account-keennana zero balance buu noqday marka aynu journal entry-gii soo boos gareynay saasay noqotay step-ka ku xiga waxa leeyahay liabilities are paid in full deynti baa la bixiyay deyntiina waa tan waa note payable iyo account payable yana saas leeg waxaynu odhanaynaa may maxaa leeyahay jadwal haddaan doono may 2012 notes payable go ya accounts payable
اللهم صل على محمد لعقت دوام سن صدح تكون شن بقول يو تدبيات صدح يا طبعا كون يشن بقول يو تدبيات اللهم صل على محمد ويه صدح يتم كل شيء بقول يتدبي على تنكا وحكروا كذا السلريز and which is baby وحكروا كذا salaries and no كان ما and which is baby قالب تجزلك بيابل واي سنة وامسة سلري سانويش بيابلكو أفركم بام لقولي وشقالي يا العتاس نغطي العقل لي انت عملك اللي سوقينه وامسة أفريها فرطان كونو يوشان بغل كاش بين مركا وحلقة سالنا كاش كيني أفريها فرطان كون Yes, I'm what I think. Let me check. Afriya fartan kuniyo, shambol. Bilka intaana wal soo boos kareyna. Intaana akoonadaas iyagana meesha ku yaala marka aynu soo boos kareyno. Marka aynu soo boos kareyno. Notes payable, account payable iyo salaries payable. Akan ada macam itu. Debit ka intriga sob bos kerana, akan ada balance itu mereka zero mana kau ni. Minta kita inti kucit sebenarnya kau sahaja. Walau dia minta kita inti kucit, ini lagi sahaja. Mereka iu guna zero mana kau ni. Mereka kasokat ini bos kerana iu guna ayam mereka nak jadi zero. Cash account kini na sob bos kerana segala. Kau nuk dalam ni wah cash kini. Cash kini wah kan, lagi walau begini. هو بيسو دكيدي إن أفري أفرتنكم يو شامبقل وي مركا إنتا مركا نصمينو إن ستبكو كوحيغا محنو قليا ستبكو كوحيغا وحوي liabilities are paid in full ونصميني B. Taylor paid his capital deficiency نيكاس ليلادو B. Taylor صدح لكون لها ونيجي خسارة هي مركز شركة خسارة كبعي نكا نيجاتيف بويش بالانسيس سدد عبو قلب على ويش مركز سدد عبو قلب بحي ولما كي كلا بارتن نسكو حكولنا أدو ده إن العقد نكون مكان كان يا خسارة مركز سدد عبو قلب بحي بالي مركز أدو بحي سدد عبو قلب سيوم إنه بحي إسنا إسنا تقولنا أنت ركلا نسمينا سدد عبو قلب نسكو قادنا إنه بحي اللهم صل على محمد تيدي وان مي ستوسن تواليف اوكي واي كاش باش تركض صغري سديت بقولة معانو سمينينا نيكي تايلر لورينجري مستر تايلر اينو اكاونت كيسي كريد كرينينا بكوس ديبت بالانس واكين كيسي لي وحانو كريد كرينينا سيديتا بقول وي انتا سامر كالا سمينينا مركا نيكا سول عقد او بحيو دابعان او بحيو كسوغاد العقد او بحيو مركب مركب سوبر بوس كرينو لبدا ديسيا لبدا اكونت اي سامين اي ساواكوان يدوا كاش تيدي وان ستيد بغول با سوكر شركة ونيكا بارتنر كاك سوكر سيدو كري نيكا بارتنر كي ان نيكا بارتنر كا هدنا وحال سوكر دي جريني اكونت كيسي تيدي وان سيدي دي بغول بن غرينة مركا automatically balance سيجي سي نكا وحو نقونا يا
balance-kiisii wuxuu noqonayaa hadda balance-kiisu zero uu noqday, zero waa zero balance-kiisu. Zero-gaas waxa sideedaa boqol marka la kala jaro waa zero. Ninkaas wuu inaga xilmay xisaabtiisi. Labadan nin kale waxaa u harsan 15,300 iyo 23,000 iyo kaashkiina hadaba maxay inoo yaalla halkaasaa muhiima. Kaashkiinu waa inuu labadan nin lacagtoodii noqdaa. Marka haddaynu isu geyno xaggan allahuma salli calaa maxamed, xaggana aynu isu geyno oo aynu balance-ga soo saarno, marka balance-ga baan soo saarinaa, waxaan leenahay inta xaggaas ay inoogu jirta ka go inta 8,800 labadaa qof, ninkaa 3,000 buu leeyahay, ninkana intanuu leeyahay 8,800. labadaas nin baa lacagta usoo hadhay marka, bis akoonada intaasu baa inagu hadhay, cash account-ka iyo labadaa capital account, iyagana waa bariisi journal entry baan sameynayna marka hadda, iyagana journal entry-ga aynu sameynayno simbali nimankaa lacagtoodii baa la siiban lana dad doono kan baa soo qaato, mushkilad male, waan ka faa'iideysanayaa meel ibid garan doono inta qulquli lahaa. Way ninkaas imisuu leeyay baanu leeyay 23,000 iyo imisuu leeyay kaasi wuxuu leeyay 23,500. buu leeyay ninkan kalena wuxuu leeyay 13,500 baa filayaa. Waan hubin doonaa allahuma salli calaa maxamed 15,300 ayuu ninkaasna leeyahay, 15,300 kale isagu meesha uu ka baxay ninkani. Cash account-keenina markiin isu geynay balance-giisu maxaa ku jira meesha 8,300 iyo 8,800. Way haggan markaan isu geyno 7,300 ay sheegaysaa, let me check, aan check garayno 8,300. Okay, 15,300 way ninkaasi, 15,300 halkan 3,300 halkaasa 15,300 wan isu weydaarinay 15,300. Transposition error baa leedahay, hadii goor way dhacdaa waa labadii capital account oo ninkaa capitalkiisu waa 15,300 kaa kalena waxa weeye 13,500 marka 8,800 ay noqonaysaa. Accountkana waa cash, halkana laftigiisa waa cash account-keeni. Marka intaa marka lasoo boos karay hadaba, iyada intaa markaynu soo boos karayno allahuma salli calaa maxamed, inta markaan soo boos garayno dabcan akownadan oo dhan balance-ku zero ba noqonaya. Ya markaan soo boos garayno 8,300 iyo 8,800 way waa zero balance. Marka waxba meesha ma soo haraya, akownka balance-kiisu zero ba noqonaya, zero balance. Dhinacan kale nimankana laftigoodu waa lamid, ninkan laftigiisu waa lamid oo markaynu soo boos garayno lacagtiisaas markaynu soo boos garayno 23,500 iyo 5,000 isna balance-igiisu
0 حسابته دم وين ما حصل واحد مش هو 0 وين خلينا كنا سجلتيسنا ولمت لعبتي اساس مركا انه سو بوس كرينو ان شنيتون كون يسطح البقول اسنا بالانس كيسو 0 اسنا بالانس كيسو بالانس كيسو 0 من وين بالانس كيسو 0 بالانس كيسو ب 0 اساس مركا حسابتي اوردر اي كان نقلسها وي مركا نقابله اللهم صل على محمد ان وين سمعني واني كاسي وحي او دون وين قايبني باين ديستريبيوشن كي وان سمعني بل واحد يقول لك جوابها اينو هينو ان لوس اون رياليزيشن 19000 اوريدي وين سوسر 19000 كا وجوابتي وي بروبلم كينا جوابتي سمعني كاش بيت نيكاس وحل سي 3500 صدق حيلات تكون يشوف الواقع صح that's correct and نيك كلا اللي يدا ذو أوتيس نو حلسي شنو تكون يصلح بقى شنو تكون يصلح بقى لوين كسر صار مركا سلاس حساب تي أيكو حل ما يصح and why and مركا إن شاء الله and سلاس إنه أرتي كل ما يني problem كان مركا هذا يقول مركا أتكش قيسو أي تجواب تهلك كأكتا and سلاس مركا الكوليش كلاس مانيا وحمهمة أن المركب وراء الكل شيء كإنت على سامين وين حساب حلك الصوح لا كلوسين كي أجستين كي حساب دبده تعلو وين يشيلين وين اللي يبيع أستس كي نكاش كا كدي دبده جين على الصوح حلك الصبح لواقع يبيع بارتنرز كي كدي دبده وحي دين تلاس كبحية آخر كمرك بروسس كا إنه مرة أول اللي هو بروسس كلا مرة يوري مركي وري نكاش أستس كي لين يبني مركي كحكتي فايدي خسارة الصبح وين قايني دين تي بينو بحني نيكي كابيتال افشنسي هو كل عيب انه لعبت لا سوق قاري فاينلي تدكي باتن ريسك هي لعبت وسو حدي بالسي مركا حسابت الشركه دو او دنا ودا زيرو بين نقولسا تشارت اوف اكاونت كيد ما بالانس شيت كيد هو زيرو اكا زيرو بالانس بيلين يعني عشر كيلو متر كسن تشوفينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.